waatay mudan ay xil dhibaan waxaad la socotaa arrinta tukarrag oo inta badan Soomaaliya ay dibadda ka riixayso fariigelinta ay nagu hayso isla marka abaabul baabudlaan ay ka socdo oo ay soo wadaa arrimahaasi markii hore maxaad ka oran lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu wassalaamu calaa rasuulillaah marka hore waxaan arrimaha ka oran lahaa dagaalka kimka tukarrag iyo ka jira ciidanka Soomaaliyeen iyo ciidamada Soomaaliya badan oo sugan waxaan runtii anagu oran lahaa imika waxaan ku jiraa bir rabadaan tobankii dambe ku jirnaa dhiig daata oo muslimo wanaagsana imika waxaa lii sheegayay abaabul ay wadaan oo ciidamo soo ururinayaan bisha rabadaan oo wax alaala wax ka maqanina budlaan ma jiro marka anigu waxaan ugu baaqayaa hadday tahay wax garadka budlaan culimaauddiinka dadkooda wax garadka ah inay ciidamadooda iyo waddankooda la hadlaan oo ay iska daayeen bisha rabadaan dagaalka midda kale somalilan de ciidamada soomaalilan waa ciidamo xooga waa ciidamada waddanka xoreeyey waa mujaahidiin imikana way difaacayaan budlaan baad sheegtay haddii soomaaliya oo dhan timaado waxay ka qaadayaan ciidamada soomaalilan ma jirto laakiin waxaan sideedaba leeyahay waa bil rabadaan waa bil cibaado waa bil raxmad imika tobankii u dambeeyan ku jiraa caadta la iska xoreynayay dhiig muslimo wanaagsana dhinacna ma wanaagsana waxaan ku baaqayaa horta dagaalka in bisha rabadaan la joojiyo oo dhiig muslimo laadan midda kale abaabulkan imika uu wada inaa cami buuhooda ka wada ciidamo ka uruursanayay iyo waxaan uruursanaya wax ciidan soomaalilan in hor iman kara maaha waxaana u sheegayaa wax ka maqani ma jira anagu xuduuddaydii 30 kilomitr baan nooga haray saan ku gaadhnaba waan ku gaadhaynaa waddankuna mujaahidiin buu leeyahay ciidamo mujaahidiin uu leeyahay military oo difaacanaya shicbiya dowladba waanu difaacanaynaa waxaan leeyahay iska daaya fitnada iska daaya xildhibaan ma la oran karaa in markii aynu dalka Imaaraadka Carabta maalgashigii caalamiga ah aynu ka helay oo dekadeennii maalgelinaya isla markaa markay sidaahdeen maantanba ictiraaf ugu dhow arrimahaasi markaa ma la odhan karaa dabadeeba ka riixayaanoo inay soo duulaan tagaan oo faragelinta saasaba ugu wacan ay nagu hayaan ma la odhan karaa ma faragelinta Soomaaliya ugu wacan waxaa ugu wacan waxa weeyaan heshiishadeenu kale caalamiya dowladda aynu wax la galay dekadeennii baan la dhisayaa waxa weeye waddankeena nabadgelyaa ka jirta waa ku xumaysuun dee wax kaloo ay arrintaasi ay daaran yahay ma jirto waa Soomaalilan laga abuuro nabadgelyo daro nabadgelyo ilaahun baa ka abuuri kara bini'aadan kama abuuri karo waddankana ciidamo difaac u leeyahay oo heegana uuna baqi mayno ciidamadeena muddadan aynu ku jirno bishan barakaysan ee rabadaan sidii dadkii jircada sanaa oo loo xaal ogaalnahay haday tahay ganacsatay haday tahay dadka kana maalka haysta runtii waxaan olan lahaa waa bishii rabadaan waa bishii cibaadada waa bishii qur-aankani soo degay waxaan olan lahaa dadka jilicsan dadka waayeelka ah dadka agoomaha ah in ciidahoo kale laga farxiyo agoomaha ciidaha la ciidsiiyo dadka masaakiinta wax la siiyo dadka ilaahay wax u dhiibay waa bisha sadaqadu ay u haboontahay inay la baxaan hadaysi ka noqon lahay hadday sadaqa noqon lahayd waa bishii dadka jilicsan wax la siin lahaa ilaahayna uu naxariisan lahaa waxaa markaa samada dhulka isaga naxariista ma sabada laynagu naxariista waxaan leeyahay dadka jilicsan hala wax la taro dadkii abaad duufaanadu soo gaaray iyaga laftooda wax la taro dee dadka waxaan ugu baaqayaa in ganacsatadu ay dadkooda hoos weegaan ilo reer soomaalila hore shacbi weynaheena dee gacmahaysa haystaana way midaysan yihiin waxaa jirta abaabulkaasi inta badan shacbi weynaheennii waxaad mooddaa inay hadalla ku kala qayb qaybinayaan oy leeyihiin soomaalilan baa maanta dadkaas caynkaasi kasoo horjeeda run ahaantii ma jiraan dad kasoo horjeeda shacbi weynaha maxaad halkan farin dardaaran aad marinaa shacbi weynaha waxaan u dardaarmayaa bil rabadaan meel ku jira horta inay cibaadada iyo ogaadaan waxaan kaloo doonaa waddankooda inay waxa ka jira ogaadaan oo difaac ciidamada qaranka ay hiil iyo hooba la garab taagnaadaan oo ciidamada qalbigooda dhistaan dhaqaalahooda dhistaan ay naftooda huraan xoolaha huraan nimanku dhiiggooda u huraan naftooda u huraan iyo waa inay xoolahooda huraan shacbi weynuhu ay gargaar siiyaan wanaagsan waatay xildhibaan aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa iyadoo rabadaan tahay waraysiga qiimaha badan ee aad isiisay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.